رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي أي قدومي يكون لوجه اللي يدردر قلين تاريمها الدورشو ينكدلك شركا وحاقوب جوكا ها مدحوين ياش الدورد قبل يدا قل مدوق أحمد عبد كاري قرقور أي مدحوينها كونفرق البيت عبد عسيس حسن محمد لفتا قرينة حالك أي هبك فقان أرقا وقاقي بقلين مدحوين ياش بوتلان سعيد عبد الله الدني مدحوينها شبلان أحمد محمد إسلام يا مدحوينها هرشب علي عبد الله حسين قوت اللاوي كلان كان أي شين مدحضة قولها ودا تشيق قران كايا ديرد اللغو ساري تردر قلين تاريمها الدرشوي إنكا دلكا لما يستيرك كراستا كاري من أغلكا ساري يو وليبا بلابستا دورشادة قولها شعب كي برلمان كفدرال كصوماليا مدحضة أي أسلام ميلي إيناي مهيم تاين دورشادة دلكا هوري لو أنبقاضو لنا حاليا تبشوال بوكي مان كرتيس لما كان لغفو أدو وحوال بو خلخل قلين كراهب سامي وسعود كدورشو ينكا دالكا رئيس الوزارة حكومة جمهورية فدرالك صومالي محمد حسين روبلي هيا وحمانتا وكولان لقاتي كوحوغينكا حوغيها قودي قرمادة ميدوبي مادم آمينة جين محمد وحاسيدا وكالي كولان كاسر رئيس الوزارة حكومة جمهورية فدرالك صومالي كوه ليي مدحدة دولة قبل ديادة oo saddex kamid ay kaga qayb galeen aalada fogaan araga halka laba kalena ay oo magaalada muqdisho ku sugan ay goobjoog ka ahaayeen kulanka kulanka dhanka qaramada midoobay waxa sidoo kale isna ku heliyay wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dardargelinteeda iyo xaaladu halka ay marayso halkaas oo maaragtay faahfaahin uu ka sii reesal wasaaraha horumarka laga sameeyay doorashooyinka iyo dadaalada socda iyo horumarka ay sameeynayaan oo ugu dambeeyay dawladda dawlad goboleedka Hirshabeelle loo filayo in maalmaha soo socda hadda ay doorashadii qabtaan sidoo kale Soomaaliland oo aydan doorashadeedii la diyaarinayo iyo sida xawliga hadda ay hawshu ku socoto inkastoo mararka qaar kood sida reesal wasaaruhu uu sheegay isfahmi waaga yare siyaasadeed soo baxa aan caqabad weyn ku ahayn waxa uu sheegay dhinaciisa in uu diyaar u yahay wax kasta lagu xalliyo wada hadal isla markaana horey loo socdo arrimaha doorashadu aanay saameynin waxa ra'iisul wasaaruhu ka hadlay arinta kiiska ikraan tahliil oo uu sheegay in aanay isagu maaragtay aad arintaas ahmed u siinay arintaasna ay tahay arin qaranka oo dhan saameeyay dadka Soomaaliyeedna ay ka hadlayaan laakiin aanu ahayn kiis siyaasadeed oo uu doonayo in cadaalad ay hesho ikraan tahliil waxa sidoo kale maaragtay madaxdi kale ka qayb galay kulanka kala qayb galay ra'iisul wasaaraha ee dowlad goboleedyadu iyaguna ay amaaneen doorka ra'iisul wasaaruhu iyo hoggaamintiisa iyo sida hadda ay ilaahay u socdaan iyagoo ku tirtirsiyay in doorashadii aan sideedii looga gaabin dhinacoodana ay iska tiirinayaan oo ay xoojinayaan sidii loo sii wadi lahaa waxaana ugu dambeyntii ra'iisul wasaaruhu u sheegay in maalmaha soo socda iyana la gudagali doono arintii Soomaaliland doorashaduna uu rajaynayo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay in aanay niyad jabin oo arrimaha socda ee siyaasadeed ay yihiin arrimo sharci ah isla markaana arrinta siyaasadda iyo la kala saara doorashooyinka wixii doorasho ku saabsan ay sidoodii u soconayaan wixii kale loo arkidooyay in lagu xalinayo miiska wada hadal kulanka guud kadib ra'iisul wasaaraha waxa uu gudoomiyay kulan kale oo gaar ah oo albaabada u xirnaayeen oo ay ula qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dhamaantood waxana ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay focuska u saari lahaayeen oo diirada ay u saari lahaayeen doorashooyinkaas oo maadaama ay muhiim u yihiin xilligan dalka qodobadii ay ka wada hadleen doorashooyinka ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa iyo arrimihii sida weyn ay u falanqeeyeen isafgarad ay ka gaareen dhinacyada oo dhan Yusuf Saxardiid Yusuf VOST Muqdisho